قدوبداس iyo kuwa kale oo ku maldontaan oo Soomaaliga caalamka ku saabsan barnaamijkan oo soo saaray Axmed Badar anigu Iftaax Ibraahim Caageerna in la socodsiinaya balse marka hore dhageystayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Foos Ciid mahadsanid Cabdi Fataax aan ku bilaabay dadka reer Ukraine ayaa u dabaaldegay maxaabiistii ugu badnayd ee isweydaarsadaan Ruushka tan iyo markii uu dagaalka bilowday in ka badan 200 oo maxaabiis Ukraine ah ayaa la sii daayay iyadoo lagu badashay 55 qof oo Ruush ah waxa kamid ah siyaasiga taageersan Ruushka ee Ukraine Viktor Medvedchuk oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Ruushka ee Putin waxaana loo haystay eedeymo khiyaano ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee midowga Yurub Joseph Borrell ayaa sheegay in ururku isku raacay in uu diyaariyo cunaqabatayn cusub oo lagu soo rogo Ruushka oo la xiriirta waxa uu ugu yeeray hanjabaadii naxdinta lahayd ee madaxweyne Putin ee ku aadan nukliyeerka iyo isku dayga uu ku doonayo inuu ku qabsado qaybo ka mid ah Ukraine hadalkan ayuu ka sheegay shir ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee midowga Yurub In line with United Nations Charter and international law marka la fiiriyo qaraarka qaramada midoobay iyo sidoo kale shuruucda caalamiga Ukraine wax qalad ah maysan galin maadaama Ukraine ay iska difaacayso Ruushka xuquuqdeeda ay isticmaalaysaa si ay gacanta ugu dhigto deegaanadii hore looga qabsaday sidoo kalena ay dib u qabsato dhulka haatan laga haysto ee dhanka xadka ah sidaas oo geed anagu taageero ayaan u fidin doonaa Ukraine dhanka military iyo qalabkaba si ay isaga difaacaan To provision of military equipment. maxkamad ku taala dalka Shiinaha ayaa xukun dil ah oo la hakiyay muddo 2 sano ah ku riday wasiirkii hore ee cadaaladda Fu Shenju ayaa lagu xukumay musuqmaasuq sidoo kale waxa lagu eedeeyay inuu qayb ka ahaa siyaasad aan daacad ahayn oo la xiriirto hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping shacabka dalka Iran ayaa isugu soo baxay wadooyinka 19 magaalo oo wali ay ka socdaan mudaharaadyo looga soo horjeedo dilka haweeney da'yar oo boolisku ay horaan xireen shacabka Tehran waxa ay dagaal orod ah kula dagaalameen booliska ugu yaraan 10 qof ayaana ku dhintay mudaharaadyada oo 5 maalmood socday maxkamadda dambiyada dagaalka ee qaramada midoobay ay taageerto ee Cambodia ayaa soo saartay go'aankeedii ugu dambeeyay taasi oo ku ayiday xukunka xasuuq ama xukun xasuuq ah oo lagu soo oogay hogaamiyihii ugu dambeeyay ee ka badbaaday taliska Khama Rouge maxkamaddu waxa ay taageertay baaritaan hore oo ah in madaxii hore ee taliska Khee Samfan uu galay dambiyo badan oo ka dhan ah bini'aadanimada ugu dambeeyna dawladda Britain ayaa qaaday xayiraadii 3 sano ahayd ee saarneyd in lagu iibiyo gaaska gudaha Ingiriiska waxa ay sheegtay in dib u soo noqoshada jabsiga ay gacan ka geysan doonto xoojinta amaanka tamarta Britain kadib markii Moscow ay joojisay sahayda gaaska ee Yurub wararkii waanaga intaan dib idin kugu celiyo Cabdi Fataax iyo qaybaha kale ee idaacadda abdu ma santahay Foos Ciid ay taasi ahayd wararka caalamka qodobadii ugu door karona ay nala socodsiinayay dhageystayaal u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka aynu ku bilownaay sida warka caalamka ku maqlayseen dadka wadanka Ukraine ayaa waxay u dabaaldegayaan maxaabiistii ugu badnayd ee Ruushka isdhaafsadeen tan iyo markii uu duulaanka dalkaasi ku bilowday in ka badan 200 oo reer Ukraine ah oo loo haystay ayaa waxa lagu badashay 55 qof oo Ruushka u dhashay dadkaas waxa kamid ah siyaasiga reer Ukraine ee Ruushka u janjeera ee lagu magacaabo Viktor Medvedchuk oo ah ninkaasi nin aad ugu dhow madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin kaasoo wajahaya dacwad ah inuu galay khiyaano qaran arintan ayaa waxaa daba imanaysa xilli duulaanka Moscow oo dalkaasi uu ku galay ay ku galeen oo 7 bilood jirsaday faafaynta warkana waxa isku soo duwayna la socodsiinaya Faarax Lamaan dadka la sii daayay waxa kamid ah 2 u dhalatay Britain iyo qof Marookaan ah kuwaas oo dil lagu xukumay bishii June ayadoo lagu qabtay dagaalka Ukraine waxa kaloo la sii daayay 3 Britain u dhalatay 2 Amerikaan ah qof u dhashay Croatia iyo qof Swedish ah waqtiga maxaabiista la kala wareegay iyo tirada la kala wareegsaday ayaa la yaab lahayd ayadoo waliba madaxweynaha Ruushka uu ku dhawaaqay in ciidamo dheeraad la ururinayo baaqaas oo eg in dagaalka uu sii laba laxaadsanayo kooxaha u janjeera dhinaca Ruushka waxa bishii hore ay sheegeen in madaxdii ciidanka ee Mariupol maxkamad la saari doono madaxweyne Zelensky waxa uu sheegay in maxaabiis dhaafsiga oo ay ku lug lahaayeen Turkiga iyo Sacuudiga uu ahaa mid muddo laga soo shaqeynayay heshiiska waxa ku jira in 215 askari oo Ukraine u dhashay badankoodna la qabtay markii Mariupol la qabsaday la sii daayay Ukraine waxa iyana dhankeeda ay sii daysay dad isugu jiray Ruush iyo dagaalyahano reer Ukraine ah oo Ruushka taageera dadka la sii daayay waxa ka mid ahaa Viktor Medvedchuk oo madax ka ah xisbi Ruushka u janjeera kaasoo wajahayay khiyaano qaran madaxweyne Zelensky waxa uu qadka fiidiyowga kula hadlay taliyayaasha Azov oo joogay meel aan la tilmaamin laakiin ku taala Turkiga mid ka mid ah taliyayaashaas oo la yiraahdo Sergey Volodymyrsky ayaa ka mahad celiyay sii deyntooda Panie prezydencie, szanowni Ukraińcy, ja bezmiernie wdzięczny za to, że mudane madaxweyne walaalaha reer Ukraine aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa inaad dib noo soo celiseen aad ayaad u mahadsan tihiin shucuurteenna aad ayay u sarraysaa waxa aan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada difaacay Azovstal mustaqbalka marka aan soo yarahay kabsado ayaan ka hadli doonaa dhammaan arrimaha ay tahay inaan ka hadlo hadda waxaan u mahad celinayaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha markabka dhammaan dadka reer Ukraine iyo dadka ka qayb qaatay inaan dib u soo laabanno ragga kale ee la sii daayay waxaa ka mid ah taliyihii batalyanka ka dagaalamayay Azov gaashaanla dhexe Denis Prokopenko saraakiishaas waxaa gacan ay ka geysteen iska caabintii toddobaadyada socotay ee ay sameeyeen ciidankii ku jiray warshada birta ee Mariupol ka hor intii aanay markii dambe bishii May isku dhiibin ciidan uu Ruushku taageero Moscow weli dhankeeda wax hadal kama soo saareen Ameerika la dhaxalka boqortinimada Sacuudiga ayaa isna maxaabiis isdhaafsiga ku lug lahaa ayada oo 10 nin oo uu gorgortan ka galay dalkiisa loo soo dhoofiyay kuwaas oo ay u badnaayeen muwaadiniin Ameerikaan iyo Ingiriis ah madaxa qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka Ukraine waxa uu sheegay goorsii horeysay bishan gudaheeda in Ruushku uusan ogolaan inay soo arkaan maxaabiista dagaalka waxaana uu inta ku daray in qaramada midoobay ay hayso cadeymo muujinaya in la geystay jirdil iyo tacadiyo noqon kara dambiyo dagaal farax lamaanaad buu mahadsan yahay markana Allahu naxariistay Sheekh Maxamuud Cabdi Jabane oo kamid ahaa culimada waaweyn ee Soomaalida ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi Sheekh Maxamuud waxa lagu xasuustaa inuu af Soomaali ku qoray tafsiirka Quraanka Kariimka markii ugu horeysay intii uu wadanka burburka ku jiray Sheekha ayaa sidoo kale waxa uu kamid ahaa culimadii wax ka furtay xafiiska Muqdisho ee hadda raabidada ee dunida muslimka hadaba goorweed ayaan khadka taleefanka waxaan kula xiriiray Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ay si dhow Sheekha isu yaqaaneen بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مركو رورتا وكتعسير إن جريدة الشيخ محمود عبد الجباني مدرب نيروبي ساكو جريوي مدن الصوماليات ودهان قارهان أهل ديبان وكتعسير إن إلهي ونحرسته الشيخ محمود عبد الجباني وهو أها إنه شيخ ولمدي ووينيدي الصومالي أكتب مني أديك تربضنا سوق بسي مربضنا أقوم تدين تنكسر فاتي خلال بضنا كسر فاتي جامد الصومالي تكتو كلام دمبنا من العلوم أديجوا هاي وتفسير القرآن كأوكتري والصومالي وكترجمي كتب ربضنا وسيرة كلا وآخرين واتشرا سيرة كلا ولما وين وكم العالم الإسلامي أرض وأصول نقضي الجماعة الإسلامية وصولنا بمدير طهور تجوا ويناي هالكاس ولما كاها وأرض وها الله نحرسته شيخ محمود لكن محمد وشي كرتها شخصية ديس شيخ محمود وهو أهارنتي من أقوم في عنا أولى دينتا كنت أهم بدلنا حمبارسن دينتا فاطمة هذا يحقق الشد هذا مركز لبان أقوم تدينة قدر صدي أخلاق يحشوب بدن يعامسلام بدن أولهان شري ويرتعي ويان دمبين إلا جهره مركز وهو هذه أدعان وقوعها من لمن مديسي أقوم تسدينات ودريها بقى يا أخلاق ولاد بوها. الشيخ أمل وحد شكتي إن الشيخ محمود جباني وكتاب كقرآن كاف سوماليكا وكتر جمي كان عين كاي وأنت كقاتي. الشيخ كتاب القرآن كا أي لغة الصوماليكا كتر جمي وأنا كتاب عن كيسون صارتي. مجمع الشيخ الإسلامي السعودي وداعي آد مرنتي لغة إيريستي سجع قري يدي من علماء كلا علماء الصومالية تم دابا دينو كيري ومراجعي سيدا صون كتاب كوكس وبحي إلى يهدى نمارته ومدوغة إيريستا. طبعا وكاغشي كي انتي وترجمي عليسكا وكسو مري ايو عقبديه سو وجهي مركا ولكن تلاقي جيوك الصومالي إن الصومالي كتر جمهورانكا وادنا دجال كديجو. كل من الصومالي كان سيتي عنوية قانوها اللغة العربية كانت بسيتي عنوية قانة رجي حرت هاي كتب تقصها أغريست اللغة الصومالي يلا قمضة نووها وشعل الجوهر وشيخ شعبان الكسي ولمدي هوري الصومالي دواوينيد وأرضيوها مركل أكين إن اللغة دي مركي هور اللقمهم بهيدا قرال كتبتو ويكا أبكتاي مركل عادي وأقول لك ما ينسوا إنه اللي باتوي كواجهي وصعوبات تلقي المشاكل مالها لكن أقول تيسي هري ولها واحدة من أفضل بداية إلهي واتشين تيسي كدي شاكم الله حلقية بدتك قار إن أنا وقت وهريني تجان ما لها علوم ذاي كتب القرآن كقص فسريان لكن مركل القرية كدي مثل هذا هاي سومالي ذا كوي يقان إني وحقريان ويكفى إيديستين هرت الصومالي دو تقريبا ضد آخر سكويري هو ضد حقرية ومضمنا لكن ضد حدا أي أبدين لكن وقت جو كتاب الشيخ وقصها جاي أنت وحي أهيد وقت آب موجود هنا أو مهمة وعن اسمها آب واللغة فإلي سكوبا أوليبا آب قرص بدن وعشر بدن أي ترجمة الشيخ أما تفسير تيسوي على الصومالي جاء مركا شكل لها إن لغة فإلي سكارهان ذاتك طلبة العلم جاء يتعامد الصومالي جاء آخري أنت بسيطي على اللغة فإلي استيبان شكله رقبة الله نحرسته الشيخ محمود محال وحسوسن دونا شو محمود وحال وحسوسن دونا هرت كتاب كاس وحاله وكتجي أربع وحبرين رب بدن وحبرين والو حسوسن أديك بدن وبشر الصوماليات وحقابي كأهان شري بيدبا وحرابط التعالى الإسلامي حفيز كذا مقدش الرجي قريب وكملي هاي معهد الطبطام والرجي معلمين تكاهب وكملي هاي ميلاد بلام وكسو أديجي ومدن ورسو أديجي مرك أديك كيسي علمي وكتجي يعني صمت يو أخلاق وناكسنا أولها رنتي لو خصوصاً دونا واحد بدنا الله عسى الله ولا حريستي رنتي والو خصوصاً كرا كاسوحوا شيخ محمد عبدي وما لو خدك تلفن كيقو ورمي دانك فيسبوك غربتنا وكمية دقيستيشن أي رأي جودا وربحنتها كغسو اللي بتمدي لبان سوقتي بدري عبد الله إبراهيم أو بورا مجوجا وحولي هاي الله ونحريستي وحجيري وجيرين حذن لجيري ده سكوتي من الشيخ محمود عبدي جبانة رنتينا واتير وين وكبحي علماء الصوماليات بس جيريدو وحق ربي هون حريستو قويسكي سيهل كنا دمانا ومدى الصوماليات جارهانا يا أرضيدي وكبحينا سمير إيمان الله كسيو صادق عبدي عمر قري وكسو قري دقمة بلد حاوحو ليهي إن لله وإنا إليه راجعون الله نحرسو الشيخ محمود عبدي جبانة رنتي وعالم وين ودنك تفسير كقرآن كريم وصومالي كبحي وعونها الشيخي قري تفسير كقرآن كترجمي في صومالي وهالكاسي قرآن لحان وقدي وحن غير كمدري ساشي بي بي سي فيسبوك شيخنا الله نحرسو BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Markana midowga Yurub ayaa si kulul waxay u cambaarayeen dagaalka ay ciidamada Eritrea ku soo qaadeen gobolka Tigray ee wadanka Ethiopia. Midowgu waxa uu sheegay in ku lug lahaanshiyaha ciidamada Eritrea ee dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia ay xaaladdu uga sii dareyso. Halka ay dhinacyada dagaalamaya ugu baaqeen in ay shacabka u daneeyaan oo ay dib ugu soo laabtaan miiskooda hadallada. دولة إثيوبيا يتن إريتريا با منا كمان هالين دجال كانوا قدم بيه كسعودة حتى تجري إريتريا ففاين توركن نوحينه هي عبد الرحمن حاج عدو midowga Yurub ayaa sheegay warbixinada ay soo taray ee ku saabsan ciidamada Eritrea inay si buuxda uga qayb qaadanayaan dagaalka ka socda gobolka Tigray inay walaac xooggan ku abuurtay xaaladda murugsan ee ka taagnayd gobolkaasina ay uga sii dari karto dagaalka inay ku soo biiraan ciidamada Eritrea wakiilka sare ee midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda amniga iyo siyaasadda ahna madaxweyne ku xigeenka golaha midowga Yurub Joseph Borrell dhinacyada dagaalamaya wuxuu uga baaqay miiska wada hadalka inay ku soo laabtaan iyagoo u daneynaya shacabka ay dagaaladu saameynayaan dhawaan xoogagga Tigray waxay sheegeen ciidamada Eritrea dagaal ballaadhan inay ku soo qaadeen xadka ay la wadaagaan gobolka Tigreeda dagaal xooggan ay halkaasii ka socdaan afayeenka falaagada TPLF Getachew Reda wuxuu sheegay goobaha ay dagaaladu ka socdaan inay yihiin dulka u dhaxeeya wadiga Takaze ilaa iyo Iroob dagaalkan ay qayb ka yihiin ciidamada Ethiopia iyo maleeshiyaadka deegaanka Amhaarada madaxda dawladda Ethiopia iyo Eritrea kama aysan jawaabin eedeymaha loo soo jeediyay laakiin mas'uuliyiinta Eritrea waxay ku eedeeyeen ciidamada Tigreega inay qorsheynayaan inay weeraro ku soo qaadaan gudaha Eritrea إريتريانا تضمات كواري وحاوية ارتاعي دمدي دا كايتكا وإداع دودشان يكون تنجيركا كهوس إيسو سيعقيب ونغضان دقالكا كدنكا تي بي ألف خميستي هورنا غار بدنو كبداعي دمدا كايتكا يكون ولا عاسمة دا عسمرا أياو غيشيسيو لسيه وحانا ساعدة قدهود لو قراده جيدها هوري إيسو دينتا وودنكاسي لوداقو قبلكا تقراي إيتوبيا سيداي لوريديو أيو شيغان إداعة دا بي بي سي لانتي دا أفتقريغا إرقيغا غاركا أمريكان كاوقا برسان جيسكا أفريكا كهما oo ku hawlana u kala dabqaadida dhinacyada dagaalamaya wuxuu sheegay dawladda Mareykanka inay og tahay ciidamada Eritrea in ay ka talaabeen xadka gobolka Tigray ay la wadaagaan qaramada midoobay ayaa dhankeeda maanta dhageysanaysa warbixin ay dagaalka ka diyaariyeen khubaro xuquuqda aadanaha u qaabilsan inkastoo ay dawladda Ethiopia warbixintaasi ay maalintii shalay ahayd ku tilmaantay mid ay waxba ka jirin dagaalka waqooyiga Ethiopia ka socda ku dhawaad 2 sano oo dhiig badan uu ku daatay ayaa rumaysan yahay kumanaan qof inay ku dhinteen malaayiinna ay ku barakaceen Abdurrahman Haji Adawad buu mahadsan yahay markana wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay dadka ugu baaqday in ay ka taxadaraan xanuunka Ebola ee talaadadii dawladda Uganda sheegtay in dalkeeda laga helay qoraalka ayaa lagu sheegay in wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay'adaha qaranka ee u xil saaran ilaalinta xuduudaha iyo marinada ay bulshada isaga gudbaan ay qaadi doonto talaabooyin lagu hortagayo in uu cudurka soo gaara dalka wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dhammaan muwaadiniinta iyo musaafiriinta kale ee ka imanaysa waddanka Uganda ay ka baari doonaan cudurka Ebola haddaba maxaa xanuunkan uu yahay sideese lagu qaadi ee lisugu kala gudbin karaa waxaan su'aashaasi ku kala weydiinay oo ka jawaabay Dr. Maxamed Maxamuud Cali Fuji oo ah khabiir dhanka cudurrada faafa khadka teleefanka ayuu ugu warramay wariyaha BBC-da Faadimo Macalin Abukar Bismillahirrahmanirrahim Ebola virus وعذر وكانوا فيروس اللي يراهنوا إبولا أو أركبركوا هذا وبي إبولا اللي يراهنوا DRC أنا دولة الكونغو كل حيالة ضدكي وأنكوا على مر ضدكي شيء كده بحلو قاعدينه حوالهم كل عكران سيدا كبير جايو داير هذا وعوي كاوش بانزيا جايو غوريلا يو كل عكران marka cudurku kuwa eka halkaas kaliya uu faafay Afrika dhammaa qaybaha Afrika oo galay marka uu badan yahay laakiin meesha ugu daran uu buuxdo ah oo hadii jeer ka soo baaha waxa weeye waa DRC Congo marka Dr. Fuji waxaad nooga warantaa calaamadaha xanuunkan maxaa loo garan karaa qofka inuu qabo cudurku wuxuu ku bilowdaa sida flu iyo kale hargabka iyo kale qandho muruqyo xanuun dhuun xanuun la faxaanuu chachabadan waxa soo ku bilowda marka hore marka kadib wuxuu yeeshaa calaamado qoyaan laho qofku waxa weeye mutag iyo shuwa badan yeelanaya indhuhu waa gududanayaan dhul xanuunku waa si badan marka ku dhig bax badan ayaa imaanaya waa marka cudur waxa weeye dilaaca waa dilaac runtu waxa weeye waa dilaac oo saas u shaafay oo dadka la joogayna ay qaadi karaan shaqaalihii oo adeegayay oo u shaqeeyay hadii dhiigii iyo dhacaankii iyo cambuuftii iyo wixii ay gaaraan waxa uu cudur dadkii ku dhici kara marka waa khatartaas uu leeyahay in la dareemo marka hore ayaa loo baahan yahay si loo ogaado inuu yahay markaas wixii la qaban lahaa oo wax tar lahaa marka loo qabto sidee ayaa marka lagu kala qaadaa xanuunkan waxa lagu kala qaadaa horta isku dhawaansho in aad la isku dhaw qofkan dhacankiisa inuu ku gaaro ama meel dhacankiisa gaaray aad taabto kadib indhigi iyo sankii afkii aad gashatid waxa kale marka waa dadka la nool dadkaas waa dadka qaadi kara waxa ka siimso waxa dadka u adeegaya asaga ayagaasina hadii dhacaanadaas ay gaaraan waa inuu sida daraad qofka uu istawaalo waa inuu waxa loo yaqaan PPE uu qaato asaga inuu daboolan yahay oo gloveskiisa wato indhaha ku ka daboolaha qabto wajiga u daboolaya maskiga qaato markii dhammaan loo qaato kabil si aan dhacankaas u gaadin qofkaas loo adeego khatarta ugu weyn waxay wataa shaqaaluhu adeegaya haduu ku dhaco hadbaata dab waxa la gaari doona in shaqaaluhu ay ka cararaan ama ay u dhintaan cudurkii marka waa cudur transmission-kiisu isku gudbintiisu uu aad iyo aad u sahlan yahay waxa intaas si dheer waxa weeye isku galmoodka lagu qaadi kara qof uu ku dhacay cudurku hadii galmood uu mar dambe sameeyo ilaa la xaqiijiyo inaysan وسرقاس وميلاديس وسكوت الإعلان الحقيقي وعذر برك إمام كرايا وجد بكرة قفل دمركها وجد بكرة ما وشكروا وتجوا استعمال وجد بكرة بركوا وتحضر بدن أي إبداعية وحكوا أيضا على كقاعدة كرتها هديها دحالي عذر كخوي سيدا ده كم يبتدوا يقولوا سكا حولها وأوجع سرعات حولي خويها ده أيضا الحرير لسه ما يستيد أو عندي عن كرسانين عندي نيجودي دعان كودي كوجار أيضا ما كوجاري كرتا مركو عود الحالي إذا كود عيا ضد كنا كود عكرة ودراسو على رزقانات كديسي سنة كده كاسي وها دكتور محمد محمود علي فوجي وخبير دنكا عذرة فافا وخذك تلفونك ورمي وريها فاطمة معلّى بكر يعني مركان عن إجنو عاو حد عدنو كل ما كتسن كوبكا لو يقانو يوروبا Nations League wa dalalka Yurub ayaa koobkaasi dheela waxa kulamadan ay u dhici doonaan sidoo tan Belgium waxay ka hortagaysaa xulka Wales Kazakhstan iyo Belarus oo balansan yihiin Latvia Moldova ay la ciyaari doontaa Croatia iyo Denmark oo balansan yihiin Faransiiska Austria ay wada ciyaari doonaan Slovakia iyo Azerbaijan oo balansan yihiin Poland iyo Netherlands ciyaar adag ay dhexmari doontaa Turkiga na wuxuu la ciyaari doonaa Luxembourg kulamo kalena waa ay jiraan ciyaar hadii aan sii wadnana لاعبكي هراء أما كابتنكي هراء كوحدة ويستهام يونايتد ماك نوبل أيا واحد ودي بوصل لنا كوحدة سي وحنا نقولنا يا مركن توبرها أما أجسمها دنك عيارها كوحدة سي لقبل لابو بيش جنايو سنة كسوة دن عيران كهراء خد كده عيار جري أيا حل عيارات كهراء صواف جري عيارها سي كده مركو شنب بقول يكونتن كلن كوحدة سي ووصفتي مركن سي بافنتي baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC-da ee magaalada Nairobi idankaga soo tabinaya anigoo ah Xaasha Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Liigu haya Liigu mahadsan Xaasha baafinta ugu horeysay maanta waxay naga soo gaartay Muuna Cabdullaahi Isaaq oo joogta Baardheer Soomaaliya waxay baafinaysaa Yuusuf Maxamed Yarow waxa ugu hordabeysay isagoo ku sugan Belgiumka sanadii 2015 hadaba haddii uu maqlayo Yuusuf Maxamed Yarow ama way jirtay cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muuna Cabdullaahi Isaaq ayada wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bishaas ay ku leedahay Belgiumka ليبان محمد سورية وجوجا بالعد وحاو بافنها ضدك كلااه سديس محمد سورية لدن محمد سورية إيوه أمير محمد سورية وحوار دنبيسي وكسوان بالجمكة لابد يكون سغالي طبنكي هذا بهدي أنا مخليانا ما بيجي ارتعد قراني سفر لمركو ذا هالجارسيو ليبان محمد سورية أيضا وحوار على سيمرين كرو حفيز كبافين طبش عسى كل هذا هاي بالجمكة ليبان محمد سورية وجوجا بالعد صوماليا وحاو بافنها يادت ككلااه عبد النجيب محمد سورية عبد الناصر محمد سورية إيوه أنا محمد سورية لما عندك كسو حوار دنبيسي وكسوان بالجمكة سندي لوضع كوسك على تمنكي هذا بعدي أنا مقليان أنا ما بيجرت أجرنا يسو فالمركو ده هلا جارسيو ليبان محمد سوري أيده وحوره لاسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل ده هاي ذلك بالجمك ليبان محمد سوري وجوجا بالعد وحو بافنيا ضدك كلا نجيب محمد سوري أنيس محمد سوري نفيس محمد سوري منى محمد سوري يو سعديه عمر محمد وحد ما عندك كسيور دمبيسي وكسوق بالجمك الله بدي يكون يسقالي تبنكي هذا بعدي مغليا أنا ما بيجرت عد قرني سفر لمركو هلا جارسيو ليبان محمد سورية أيضا وحوار على سيمرين كرو حفيز كبا فنت بيش عس كل هذا هاي بالعد هذا آذن يوسف وجوكت أفجوي الصومالية وحيبا فنيسا عايشة أحمد جامع وحوار دم بيسايد وكسب أستريا صناديل لبضو كنش نتوانكي حد بعديه أنا مغليسو عايشة أحمد جامع أما بيجرت عد قرني سو فلمركو هلا جارسيو هذا آذن يوسف أيضا وحوار على سيمرين كرو حفيز كبا فنت بيش عس كل هذا هاي أستريا جميلة عبد الله إساق أو جوكتو مقدشو حيبا فنسا عبد الله جامع حسن وحقور دنبيسي إساقو كسوغان لكن إنجليز كالبادي يكون يسدادي هذا بهدي ونمخليا عبد الله جامع ما بيجر تعد قراني سفر لموركي سهل جارسيو جميلة عبد الله إساق أيضا وحوار الله سيمرين كرو حفيز كبافين تبش عسى كل هذا هاي مقدشو عبد الله علي عود وجوك اسماعيل صوماليا وحاو بافنيا علي عبد الله علي وحاور دنبيسي إساقو كسوغان مقدشو سندي لبادو كنت دبيتوانكي هذا بهدي ونمخليا علي عبد الله علي أما بيجر تعد قرنا يسوف الله وركيس هلا جارسيو عبد الله علي عود أيضا وحوار الله سيمرسين كرو حفيز كبافين تبش عسى كل هذا هاي صوماليا حليمة محمود محمد وجوكتو لبلي وحبافين صادتك كلا ميني عبد حسين إجلا عبد حسين حسين عبد حسين وحور دنبيسي أيقو كسوان دل كفيلا نبضي كون يكوي لباتنكي هذا بعدي أنا مخليان أما بيجي تعد قرني سفر لمركوض هلا جارسيو حليمة محمود محمد أيضا وحور على وسيم رنكرو حفيز كبافين طبيش عسى كل هذا هاي دوبلي حليمة محمود محمد وجوبت دوبلي وحمر كربافينيسا دتك كلا علي عبد حسين محمد عبد حسين يو إفرح عبد حسين لما عندك كازو حور دنبيسي وكسوان فيلان هذا بعدي أنا مخليان أما بيجي تعد قرني سفر لمركوض هلا جارسيو حليمة محمود محمد أيضا وحور على وسيم رنكرو حفيز كبافين طبيش عسى كل هذا هاي فيلان مركلة حليمة محمود وحيبافين إساء إكران عبد حسين زمزم عبد حسين إيوه عروة عبد حسين لما عدد كاسيحة وردن بيس أيوه كسوان فيلان هذا بغدي أنا مقليان ما بيجر تعد قراني سفر لمركو ذا هالجارسية حليمة عبد حسين أيضا وحورة الوصي مرينكرو حفيز كبافين طبيش عسى كل هذا هاي بليه موسى حسن معلن أجوجو براوي الصومالية وحيبافين إياه دتك كلها سويس حسن معلن إيوه حليمة عبد الله علي وحوردن بيس أيوه كسوان بالجيم كسنة دي لبده كسر علي تمام كي هذا بغدي أنا مقليان أما بيجر تعد قراني سفر لمركو ذا هالجارسية موسى حسن معلن أيضا وحورة الوصي مرينكرو حفيز كبافين طبيش عسى كل هذا هاي بالجيمك نهال تهليل محمد قولد أوجوكتو مركو حبافين إساء ضدك كلا أميرة تهليل محمد عبد الله تهليل محمد لول تهليل محمد حمد تهليل محمد فاطمة تهليل محمد مريم تهليل محمد سعديو محمود علي تهليل محمد قولد لما ضدك سيح وردن بيساوي كسوان جرم الكلب بده يكون يسقى تبنكي هذا بهدي أنا مقليان ما بيجي تعد قرني سفر لمركوض هلا جارسيو نهال تهليل محمد أيضا وحوار على وسيم رنكرو حفيز كبافين طبيش عس كل هذا هاي جرمك قمر فارح حسن وجوكته جلب صوماليا وحيبا فنيسا وروجي فارح حسن شرماكة فارح حسن يوفقات فارح حسن لما عندك كاسي وحور دنبيسي وكسو الجرملك سنة دي لبادو كل لباتن كي هذا بهدية مقليان وما بيجر تعد قرنيسو فالله مركوض هلا جارسيو قمر فارح حسن أيضا وحور هلوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا الجرملك قمر فارح حسن وحمرك لبافين يسا فرحان فارح حسن يو فارح حسن عبد الله وحور دنبيسي أيوة كسو الجرملك لبادو كل لباتن كي هذا بهدية مقليان وما بيجر تعد قرنيسو فضل مركوض هلا جارسيو خمر فارح حسن ايضا وحور الله سيمرين كرو حفيز كبافين طبيش عسى كل هذا هاي جرملك أنسة عبد المهد علي وجوكتا برتيلي صوماليا وحيبافين يسادات ككلاه أحمد عبد الرزاق سلمان يو خالد أحمد عبد الرزاق وحوجور دنبيسي وكسون فيلان سنة دي لبادو كن كوي لباتن كي هذا بهدية مقليان أما بيجر تعد قرنيسو فضل مركوض هلا جارسيو أنسة عبد المهد علي ايضا وحور الله سيمرين كرو حفيز كبافين طبيش عسى كل هذا هاي فيلان فاطمة إبراهيم أحمد وجوكتي جلب وحيبا فينيسا سعديو علي عبدي وحور دنبيسي أيضا كسوان جرملكة لابد يكون سدي توبنكي هذا بهدي أنا مخلصة سعديو على عبدي أما بيجر تعد قرنيسا فالله مركز هلا جارسيو فاطمة إبراهيم أيضا وحور على وسيم رنكرو حفيز كبافين طبيش عسى كل هذا هاي جلب أنوش عبد النور قليف وجوكته أريولي صوماليا وحيبا فينيسا دتك كلا أحمد محمد عبدي يوفرتون محمد عبدي وحور دنبيسي وكسوان جرملكة سنة دي لابد كل حيتوبنكي هذا بهدي مقليان أحمد محمد عبدي يوفرتون محمد عبدي أما بأجر تعد قرنيسو فالله مركوض هلا جارسي أنوش عبد النور خليف أيضا وحوار لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عسى كل هذا الجرملك مركلة وحي أنوش عبد النور خليف بافينيسا أيام محمد عبدي إيوه حليم محمد عبدي وحوار دنبيسي وكسوان جرملكة لابد يكون يلحي تبنكي هذا بهدي مقليان ما بأجر تعد قرنيسو فالله مركوض هلا جارسي أنوش عبد النور خليف أيضا وحوار لوسي مرين كرو حفيز كبافين تبش عسى كل هذا عذر محمد عبدي وجوكته مقدشو صوماليا وحيبا فينيسا دتك كلا حسين محمد عبدي حسن محمد عبدي وحاور دنبيسي وكسون سويدن سنة دي لبادو كن كوي تبنكي هذا بهدي أنا مقليان حسين محمد عبدي يو حسن محمد عبدي أما بأجر تعد قرنيسو فالله مركوض هلا جارسيو عذر محمد عبدي أيضا وحوار هلوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عسى كل هذا سويدن بافين تقول دنبيسي محمد تنقصو جارتي عذر محمد عبدي وحمرك لبافينيسا شريفة محمد عبدي نصر محمد عبدي وحور دنبيسي وكسوان دالكي سويدن لابد يكون إيكوي تبنكي هذا بهدي أنا مخليان ما بيجر تعد قراني سفر لمركوض هلا جارسيو عذر محمد عبدي أيضا وحوار لوسي مرين كرو حفيز كبافين تبش عسى كل هذا هاي مقدشو بافين تينا مانتوانا انتهى عشا السعيدي فيصل بشارة ليغو أدبو مهاتسينيهين برنامج كي بافنتاين لسو عدسينيهين أنيغان وحا انتا وكسو قبقبينيا إذا عدي دوهر نمو وصو صاري أحمد بدر إذا برنامج كان دافتيح ودبو قدار عن كتابرتين انترنت كي bbcsomali.com هالكاسو ودكيلي دونتان ورركي قدمي عالمكا قبلكا يو سومالي دو انتا كور ريسو شانتا قلب نمسا سيداسيو نبت قليل